waxaan wanaagsan daawada yeel soo dhawaada in galabta galab wanaagsan galabta ayni wacnaado horta galabta ayni wadaa waxaa ayni wadaa xasan aadanka magaalada muqdisho qasay heesihii laba heesood buu soo qaaday heesa koowaad waa maqaaxidaadan ka dhex qadaynayaa fanku aanu ii baahan yahay waayo waa alfanaan socdaal walaalkii oo galabta aan magaalada nairobi isku qabanay musafe socdaal musafe soo dhawoorto okay mustafa socdaal soo dhawoorta okay mustafa socdaal waxaa la dhalatay fanaanka magaalada muqdisho la hoolin waayey waa alfanaan socdaal okay bal soo dhawoorta marka hore dadka isbar horta waa ku dhawahay koode aye laakiin yow maxaa la dhihi jiray horta ninkaa fanaan waaye aye fanaan aa taageero waaye aye sida aan ku wada dhalana waa si soomaalinimo ma ahayna aye inaad magaciisa hataa dusha ii saarto musafe socdaal soo laguma dhalo xoogaa magu faraxsani aye okay hadda haddii lagu dhaho waa aragtay sharma boy heesu soo qaaday magaalada muqdisho u raxay hadda walaalka ama musafe socdaal laba heesood buu muqdisho ku raxay heesta ugu horreysa waa maqaaxida adaan ka dhex qadayna waana halayna waana habaynaya waan ku cabiidaa sidii cawaanka hees labaad buu soo qaada xalaya fanka ii gudaha bal musafo see u aragtaa heesahaas horta qofka bini aadamka haduu maxaa la dhihi jiray mar wax soo saarna leeyahay meel sarena tiigsanayo ma aha maxaa la dhihi jiray waxyaaba iska yaryar in lagu caayo ama duruufo uu dhasho oo kale ani saasaan qabaa okay dabcan adiga iyo alfanaan socdaal waxyaaba badan ba horta isku soo shabahdaan dhanka faceka timaha saa u jaran tahay dhanka stylka dabcan waxaan umalaynayaa adiga dreska iyo waxyaabaha baray baan umalaynaya alfanaan socdaal marka saas maxaa la dhihi jiray u dhahde waa isku egtihiin boqolka walaalka inuu yahayna waa maqlay dabcan way igu soo gaartay oo si tixtix igu soo gaarayay adugu bal fanaaniintii hore soomaaliyeed yaad ka taageeri jirtay kuwii horaa ha xasan aadan iyo tubeec iyo fartun balbalaarka iyo maymaanka iyo yaad taageeri jirtay horta maxaa la dhihi jiray kuwii hore horta maxaa la dhihi jiray waa yaraa ma kusoo gaarin kuwa haddaa ka bilaabay waxaana taageeraa fartun balbalaarka kuwii wejigaa ma jir ilama ekee 1972 inaa dhalatay waa lagu moodaay macnaha waa la ii malayaa kood laakiin kuwii hore kuma soo gaarin fanaan heesayaba ani waxaan kusoo gaaray fartun balbalaarka okay ayadaana taageero ka bilaabay iyadaa taageero ku tahay haddana ninkan okay musafe socdaalo intaad nairobi joogtay bal maxaad isku daysaa walaalkaa fanku kala kiciyay magaalada muqdisho qabsanay musafe socdaalo dabcan hadda adiga oo musafe socdaal ah magaalada nairobi miyaadan qasayn inuu heesa soo waday anigo horta maxaa la jira fan iyo dhinacaas ani uma socdi kii iga yaraaya gale okay laakiin fanku waa wax keliya caan lagu noqdo tiktok horta ma leedahay may maxaa tiktok u furan weyday tiktok daraad lu soo baxee war tiktok waa horuu soo baxay okay musafe socdaalo hadda maxaad baaqa u diraysaa fanaaniinta nairobi nala jooga sidii walaalkanairobi wax maa joogaa ha alfanaan minhaaj cabdixafdax biriq waa fara badan yihin fanaaniin fara badan baa jooga baasho cumar ismaaciil waa fara badan yihin sax minhaaj aan maxaa la dhihi jiray u diraa kee minhaaj minhaaj waxaa jeclaan lahaa weli sawirkiisa maxaa la dhihi jiray inaad dadka tusta minhaaj waa ka yow laakiin dabcan naagu saartay aan umalaynaya naag le u saaran wakaas ugu dhawey camerada ugu dhawey wakaas fanaanka minhaaj baa la dhahaa dabcan iska ilaaliya waa socdaalka nairobi waa socdaalka nairobi laakiin adugu socdaal walaalkii asalaa may ani walaalkiisa ahaa laakiin ninka maxaa la jira bedelaya ninkan waay okay hadda guntiiyo gabagabadii baynu kusii siqaynaa maxaa baaqo u diri lahayd dhalinyarada fanka soo gelaysa horta hadda saan umalaynayo socdaal kadib wax dambe inuu soo galaa iskusoo halaynayo ma aaminsani baniyo walaalow heestii walaalkaa soo qaaday hal iyo labo erm nooga taabo hal iyo laba iga taabo musafo maqaaxidaadan ka dhex qadaynaya ha taasaan rabaa maqaaxidaadan ka dhex qadaynaya intaa ii taabo keli intaasaan rabaa waa ku wax weyn baa uu ku dhihi karaa iidhe maqaaxidaadan ka dhex qadaynaa iyo waan hagaajinaa aye kadib aa halaynaa waa bedelay ani marka laakiin tan xalay uu soo qaadaa dhamacaheed subaa kugashiya gurubiina joog taas ma arkay weli ma ii soo dhicin inaha aniga update ma ihi ma ogtahay taas waa sugihaa weli ma aysan ii soo dhicin okay
ان مصطفى السعدال طبعا ويل ستيل كان وحتى ويل كلي وش للمجال ده نيروبي ستيل كان يقدر كان وحنا ولتيد مع حاس كاغا كاس حدي مسي حاسلان باتاي وسينجل باتاي بين كيو اس غرا على اس ليست دبك دي سا اوري شو اش سؤال واي واي ليشان رام شكون وحبل يكون فضيحه على دحا قبيدي سبا صح انا قاعد تو يوصل طوري كرتا ما حد عشان هنا ويدي انا قاعد اتديار انكو ان سؤال ما قبي هذا وادي انكو يدينا هيا سودي انا هو مركي هو ريس انه برنامج كانوا كو عصب هاي كود صدرت هيا سيدي هو راها ام فردي بيحي كري علي كوتا لا دي مار اوكي اوكي الفنان مصطفى السعدال يري سودو كل يكوتشر تنكله بل قبلها الصوماليه انا سينجل تايب على شيغي قبلها كسو دلب دورا الفنان السعدال لا دارت قبلها ما حد كحلون لهي يا ودي محل جرا ادلي ما اسك دا عيسينا سينجل هاي طبعا سي اني وحي سو غرغاري انت ما كوساس ما كوسو غاري اه يا ودي حبت مي قديش هاش وحبه هايسته ما يا ايه عدو وحي شيء مي دي قديش ها الى ابن حارس تاس ما دمت اه هي دار واو اوكل هاي اوكي اوكي بقول كيف بقول ناس وقتي كان نسيسي ان السعودال ير لا دارت السعودال ير امه الصوماليه او شيخ اكو مقليس تاس مسكوغين واي سكوغين سي اوفيشال شيك تاس مسكوغين مايا ان مصطفى السعدال لو دهو ارت سو ما جيرت مصطفى السعدال بالا دا وسعدال ولالكي قلت يا قبل قيد سداسي نمدغلي ينولو كلنت